su-aasha kale odhanaysa dilaal baan ahay dadkana wixii aan u iibiyey qayb baan ka qariyaa ma qaadan karaa maya waa xaraam waa dulmi qofka badeecadiisa aad u iibinayso lacagtaad siisa isagaa leh adiguna waxaad xaq u leedahay mushqaayad iyo ujra iyo dilaala ka heshiisaan waxaagii 90,000 baan kuu soo siiyey aniguna 100% hal baan leeyahay ama labaan leeyahay wayna ka heshiisaan marka horeba hawl baad qabanaysa dilaalintu mararka qaarkood dilaal oo dhan ma wada ahay qaarkood dadkan xalaal miiranayn marna waxay qariyaan marna qofka dilaalkay ku qabsadaan ku qadiimayside marka inuu wax qariyo waa dulmi iyo xaraan oo xoolihii qofku bad bargoosatay 90 kan alaabtiisa lagu iibiyay isaga iskale aduguna ama bilaash ugu iibi ama mushqaayadaada ka heshiiya nabiga kaleey salaatu wassalaam in urwa la yiraahdo u soo iibiyay neef uu ku odxiyaysanay markaas dhexda la baayacayo markaas uu sii iibiyay neefkii haddana mar labaad uu neef kale u soo iibiyay lacagtii uu nabigu u dhiibay iyo neefkii uu ka doonayba uu keenay oo faa'iido soo sameeyay faa'iidadii iyo neefkiiba nabigu uu ka gudoontay waan u duceeyay wuxuu oran lahaa intan adaa iska leh wixii kordhay adaa iska leh iyo waxan waxaygii ka soo baxay marka qofka wixii lagu iibiyay isaga iska leh haddaad wax qarisana waa xaraam iyo dulmi sida saxdii waxa weeye labada qofeed wax kala iibinayso xataa inaad u sheegto waxaagu wuxuu yahay oo tiraado anigu dilaalkaygu waa inta waan idin qaybiyay ama hebel baan la socdaa waxa la qarinayaa la iska daayo si aanay dadka maalkooda uga wasakhaynin xoolaha agoonta ma laga sadaqayn karaa maya xoolaha agoonta waxa laga bixin karaa wixii iyaga ku waajiba ayaa laga bixin karaa sida kafaara gudkii iyo sakaat fidrigi iyo sakadii xoolaha iyo laakiin sadaqana lagama qaado xoolaha agoonta siyaarana lagama qaado wixii wala taqrabu maal al-yatiim illa billati hiya ahsan xoolaha agoonta ha u dhawaanina buu lahay ilaa wixii ahsana mooyaan wixii iyaga u danahay wixii iyaga u danahay waa laga daynayaa marka wixii aad ugu leedahay ka sadaqaysa hadaad caruurta hooyadood laakiin xoolaha agoonta u daa intoo jibootood marqaanta dambi ha ku dhicin hadaad bixisan adaa lagu leeyahay inaad u soo celiso oo aad u magdhawdo xoolaha agoonta marka axankii iyo fidihii iyo cuncunkii kala duwanaa magihii iyo siyaaradii wadaadku ka qaadayay iyo waxa soo dhan qofka qaatay waa gashimadu waa iska soo celi way wala xisaabinaya imika haday marka waalidku dhinto dadka qaraabada intay yimaadaan xoola ka qalqalaan maalkii agoonta intii qalqashay baa la leeyahay kana xisaab xil ma leh xoolaha waxba agoonta kama go'aane dadkii niiri fideeyaa xambaan sameynayna soo celiya marka dadku way iska dayn lahaayeen baan u malay hadii la xisaabtamo qaar kood tobanaan ariya laga magdhabo